maamulka gobolka gabiley ayaa 13 November maanta xilkii uu kala wareejiyay isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka gabiley dr sheekh ciise sheekh maxamed warsame iyo isuduwihii hore ee wasaaraddaasi dr maxamed askar ibraahim munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka gabiley ayaa waxa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland maamulka gobolka iyo ka degmada gabiley xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Uqaal Salaadiin iyo agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaab ku xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdillaahi Cali Cassi gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley kuwaas oo isku duwaa cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka ugu duceeyay in Ilaahay xilka ku asturo sidoo kalena halkaasi kala dardaarmay sida uu maxamed amiinba sheegay 180 waxay noo fulisay dowladda hoose ee degmada Gabiley askar wuxuu ku dheeraabaad wuxuu dheeraabaad tiri maxamed amiin iyo gola deegaan adiguna imika askar waxaad dheer tahay wasiirka caafimaadka oo aad tiri saaxiibkaybu ahaa oo ilaa muxuu ahaayeen aada arooskiisii joogtay waxaan leenahay waxaa lagaa rabaa askar muddadii uu shaqaynayay runtii daawuhu ku waday gaadhi ma lahayn ilaa imikana ma laha wasaaraddu halkan gaadhi ma leh horta number 1 gaadhihii baanu kaa rabaa inaad ka soo qaado annaguna waanu kaala hawlgeli doonaa askarna waynu sii sagootiyeenaa waynu u duceynaynaa waynu uga mahadcelinaynaa shaqadii wanaagsaneed oo gobolka u soo qabtay sida uu ka dhawaajiyeyna ilaahay wuxuu ku simay muddo xilaadka uu joogo horumar aad iyo aad u ballaadhan oo caafimaadka gobolka ah oo runtii inoo qabsoomay intaa uu ka sheekeeyey ino fara badan oo ay ka mid tahay xaruntan uu maanta wareejinayaaba waa waxyaalo soo kordhay muddadii uu xilka hayay xaruntanba may jirin aynu hadda joogno halkan wire house-kii baa uga dhisan oo dawadiina taallo waxaan lafteydu runtii may jirin marka laga yimaado adeegyada kale xarumaha adeegii caafimaad ee gobolku soo kordhay ee xanaanooyinle ee helboosyale ee cisbitaalole ee guud ahaan wuxuun baa runtii xusayaa waxqabadka guud ee gobolka ka qabsoomay boqolkiiba 80 waxaa soo kordhay waxaa lagu qabtay cashuurtii dadweynaha reer Gabiley waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda horumarinta caafimaadka agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee magaalada Gabiley xildhibaano iyo qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Gabiley soo ciise oo isaguna kusoo dhawaaday imaka oo ka mid noqon doona mas-uuliyiinta iyo hoggaamiyaha gobolkan caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee gobolka maxamed adaay Gabiley waxaan sagana ku leenahay kusoo dhawow talabaadna waxa weeyaan waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub oo gacmo furan kusoo dhaweynaynaa ka isbitaal ahaan de waxaan leeyahay horta waa nasiib badan nahayo dhinacna ciise wuxuu ka yahay cuqaashii odayaashii gobolka dhinacna waa kan caafimaadkii noogu yimiday marka wasaaraddii caafimaadku waxaan leeyahay imikunbay tubteedii heshay wada shaqayn wanaagsanna waan la rajaynaynaa si fiican baan ula shaqaynaynaa soo dhowo baanu leenahay waxaan leenahay doctor askar ilaahay meel kheyr qabtaa ku geeyo doctor ciisena waan soo dhoweynaynaa fara weyno kala la midna waxay weeyaan degmo intaasoo MCH ama intaasoo cusbitaalihi ma jirto marka waxaan idin odhan lahaa haddaad dowlad tihiin haddaad odayaal tihiin haddaad shicib tihiin in laga kaco fadhiga oo waxaynu leenahay sida hore halkaa looga dhawaajiyo xaqiina inu helo askar oon muddo wada shaqaynayna shaqo badan buu qabtay waxaan leeyahay ilaahay xasanaadka kugu daro doctor ciisena waan soo dhoweynayaa wasaaraduna shaqaale badan baa jooga iyo shaqaale hoosaa sii badan hawsha inta way ka ballaarantahay waxaan rajaynayaa isagana ilaahay xilkaa uu loo magacaabay ilaahay ku asturo intay naga maqan waa intii gobolnimada oo wasaarad kasta ka dhiman taasina waxay u baahan tahay in wadajir gobolnimada hadday dhammaystiranto wasaaradaha waxyaabaha ka dhiman nagu dhammaystirmayaa waa aasaaskii magaaladan waa sheekhulbeledkii waxaanan qabaa inaanay jirin shaqadan maanta la wareegayana ma aha mid uu ku cusub yahay ee waa mid uu hore uga soo shaqeeyey dhakhaatiirta gobolka joogta maanta nin iga siiniyarsan ma joogo ma dhakhaatiirta adarkasaanay wada shaqaynaysa waa dhakhaatiirtii qaarnaana macalinka u ahaa qaarna loodadkiiga dambeeyey ahaayeen nin maanta intaan soo shaqaynayo soo shaqeeyey horta ma jiro ciisena waxa weeye uu iga nasiib badanyo anu maalinta waan cusbaaye isagu waa hore u soo maray isduwa
askar waa run, waa inaan aad iga yar oo aad iga firfircoonaa, igana cilmi badan oo aad u soo shaqeeyey. Mar labaad wuxuu dheeray amiin buu dheeraaday. Haddaan wuxuu ku soo dhawaan lahaa amiin buu dheeraaday. Ilaahay waa kala isku kaayo, samey isku kaayo, soo celiyo amiinna insha allah wuxuun baa firigfiriglayn doonaa. Sakiriye Nuux Ibraahim, CBS TV, gobolka Gabiley. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Tayo waa Telesom.